بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. وبرنامج كني تحرها إنه سعودي كبر حسابته أونلاين جور كست يجو كست تشوفته. واحد حسيت هني هو رب الوين فونتيرج نتوس قبل أبغى نشوف هذي قال كم فور رعين. واحد كوتشن اللي متصفر كويسية حسيت هني هو روح نقعد نمر خا سطح قدوة مهمة ترى هذا راوندينج أوف لوس معي أو محيط تونيرس تنت تونيرس توسن تونيرس تهان درس أسخر لغدو iya to specific significant figure risk to certain significant figure risk entry one significant figure loo qoro two significant figure risk loo qoro iyo decimal basis ka tirada loo qoro saddexda qodob ee muhiimka ah soo qaadanay hadaba imka 10 kii weyn u sii gool xaadnay basis kii weyn soo dhiganay in ku hanto ska bilaabayna waxa la yiraahdo limit of accuracy marka limit of accuracy left to rounding of numbers kan ku barayna laakiin waxa way isaga waxa inuu si gaar ah u eegina number kan number kasto inuu soo qaadano meesha uu ka bilaabmay iyo meesha uu ku dhamaanay number ka hadkiisa inuu barnayna waxaan leenahay number kan kasto ka bilaabmaya kasto ku dhamaanaya 55 mood taqana 5 waxaan doonaa ma in ogaanay imka xisadeena meesha 5 ka bilaabmayo iyo meesha 5 uu ku dhamaanay badan su'aal soo qaadano number 7 oo kale badan number 7 oo kale su'aal soo qaadano muxuu inoo noqonaya upper bound iyo lower bound ka inuu barana muqt هذا صح سبن سوق هذا سبن بنا يسنا سبن إم ساس يود بنا نقول كنا إم ساح لوك سهل كل سبن كبلا ما هل كل لكن سبن حكي سك كبا حبل شو دين بلا دوحة كبلا من سبن بند فايف كجوي سكس بند فايف سكس بند فايف سبن بالك دي كنا من صو أورنا إن شاء الله سكس بند سكس سبن بالك لوق هذا كنا سكس بند سبن سبن بالك هذا كنا سكس بند إيد سبن بالك هذا كنا سكس بند ناين سبن بالك هذا كنا 7.0 7 بالا قالن كرا 7.1 7 بالا قالن كرا 7.2 7 بالا قالن كرا 7.3 بالا قالن كرا 7 بالا قالن كرا 7.4 7 بالا قالن كرا 7.5 7 بالا قالن كرا هذا يمكن شو جينا صراحة بعد ميل قصة واحدة تسعين سبعين هاي هذا إنه كان 5 كمبيوتر كقالنا round up من راند 7 بنقوله كان round up 7 بنقوله كان راوند اب واز 7 راوند اب واز 7 كان راوند اب واز 7 كان كان هو بس ده عالي سو 7 7.1 وان كان راوند داون داون كان سكتور 7 بان كان رودنا 7.2 سكتور توغا كاسن مخنا نقليه مره 7 بينو نقليه 7.33 راوند داون 3 سكتور مخنا نقليه 7 ولي حد كي 7 كجيرنا 7.4 4 راوند داون مخنا نقليه 0 غاز مخنا نقليه 7 بينو نقليه ولي حد كي 7 كان كجيرنا marka hadaw im 7.5 joogno maxaa dhacaya bal 7.5 ka marka soo qaato round up iyo 5 ki 8 buu noqday halkaan waxa taa marka 7 ki hadkii uu ka baxay 7 ka halkii uu galay hadkii 8 ku galay hadduu waxa awoodu saareyna 10 keenna maxay loo qornaa dhawaanka ayreel subtitle-kiina labadoodu waa upper bound and lower bound buu ahaa walaalkii sanadkii horeeyay سبتايتل كاين نقول لك هاسو حتى واحد رانا هلكا نمبر 7 كبلامي واحد لو يقانا محي لور بومبر حنا دغ محي لور بومبر راهي هلكا 7 كو حد كي كغا بخاينا واحد لو رانا ياه ابر بومبر راهي واحد نفكس كسار هذا ولا هذا هو ديز تو اكستريم فاليوز هلكا 7 كو حد كغا بخاي ابر بين راهي هلكا مقرن سايو كبلامينا lower bound line deen waxaan barana sida tirooyinka loo soo saaro lower bound iyo upper bound sabanun ma hada tirooyinka oran hadaba tirooyinka way kala duwan yihiin qaarba u qoran magaran sa 2 decimal basis u qoran qaarba 2 significant figure u qoran qaarba 6 3 significant figure u qoran qaarba 10,000 u qoran ee macni tirooyinka marxalada kala duwan ay marayaan sayn hadaba marxaladii uga gudubno oo aynu tiro kasto soo saarno upper bound iyo lower bound kaga way qodobada ogaanayna inta hore soo dhiganay inoo la kaashayna to calculate upper bound and lower bound of numbers same throwing upper bound koga iyo lower bound koga u soo bilow u soo u barano yaani imka lower bound upper bound koga barano lower bound waa meesha number ku ka bilaabmay upper bound waa meesha number ku dhamaanay sayn number kasta meesha ku bilaabmay ka bilaabmay ee u hooseysa iyo meesha uu xadkiisa kaga baxay aynu u barano weyn qodob badan naqaan een faro kibban swin ogaan qodobkeena koobaad dhowr intii muhiimka ka soo qaatay intaas ma la tixraacay insha Allah
if rounded to the nearest 1,000 hadii la ineeyda tirada kunka ugu dhowba lagu soo duubay tusaale ahaan 6,000 oo kale tirada hadii la ineeyda 1,000 kunka ugu dhowba lagu soo duubay sideeba loo soo saaray lower bone iyo upper bone bal dad hadiyasha kun labo qaybi 500 bas maxaa Soomaaliya marka lower ka la soo saaray 500 baa laga jarayaa marka upper ka la soo saaray 500 baa loo geeyay lix kumeen salaas soo qaadan ee 6000 oo kale ma noqonay 6000 marka 6500 ka jira ee 5500 iyo 6500 baa tan noqonayaan upper kan 6500 baa noqonayaan lower kan wuxuu noqonayaa 5500 noqonayaan halka waxaan ka faahfaahin marka tira kasta oo toddon iyo 6000 u qoran lower ka 500 baa laga jarayaa nambarka la doonay upper kan 500 qodob kala waa if rounded to the nearest 100 hadii tirada 100 ugu dhow lagu soo duubo tusaale ahaan 6400 baa imaysana maxaa tirada lagu soo duubay 100 ugu dhowaa bal 100 oo qayb waa konta tirada markay lower bone-keega iyo upper bone-keega soo saareyno konta baan upper bone-ka markay soo saaray loo geeyay konta waa laga jiray halkan waa balas or minus hadii 6400 soo qaadano tusaale ahaan wanaagsan 6400 maxaynu ka jareynaa lower-keega konta oo minka goynaa wazir kana washa asan watiri lixkun sadex boqol bay noqon sawirka lixkun sadex boqol iyo konta ayna noqonays abal bunkan waanu geynaynaa maxay noo soo baxaya waxay noo soo baxayaan lixkun afar boqol iyo shan iyo konton lixkun afar boqol iyo konton bay noo soo baxaya saas oo kale markaa gaar buan dhigan doona halka maxaynu ku baranay tirada marka boqolka ugu dhow lagu soo duubo ee weliba tiradu ay whole number tahay shamba loo in konton baa loo geynayaa abar bunka loor kan konton baa laga jarayaa qodobkeena saddexaad haddii tirada lagu soo duubo toddon iyo sideetan tobanka ugu dhow tusaale shan kun afar boqol iyo toddobaatan maxaa u dambeeya toddobaatan mowdaya toddobaatan waa tandi toddon iyo sideetan baa lagu soo duubay bal tan labo qaybi waa shan marka nambarkan abar bunkiisa la doonayo shan baa loo geynayaa marka loorkiisa la doonayana shan baa laga jarayaa waa marku tinorisitan qoran yahay markuu boqol qoran yahay markuu kun qoran yahay ee qodobada aad u tixgeliya muuqti qodobkeena afraad haddii tirada lagu soo duubo toddon iyo sideed one yacni toddon iyo sideed waxa loo jeeda toddon iyo sideed whole number tirada idinla ugu dhow marka toddon iyo sideed one la yiraahdo waanu number u dambeeya 5 u dambeeya 6 u dambeeya 7 u dambeeya 8 u dambeeya iyo 0 u dambeeya maxaa dhaa marka dadka if from toddon iyo sideed in garna say one baa leeyahay tusaale ahaan 6 4 5 may one key one skip was 8 today 8 by one ka dambeeyay la igeey mood kan maxaa dambeeyay toddobaad ee mar haddu ebo dambeeyay tan kan maxaa dambeeyay laba ebo boo dambeeyay waa boqol kan maxaa dambeeyay waxa dambeeyay saddex ebo waa kun saso kale kan maxaa dambeeyay marka waa 8 boo dambeeyay 8 koma waa one hadaba waxa la oranayaa iyada marka 0 ee balada toddobaadasti 1 bay qoran tahay 1 laba qaybi waa 0.5 marka abarka la doonay 0.5 baa loo geynayaa marka lowerka la doonay 0.5 baa laga jarayaa waaniga balas or minus noo qoray halka waxaan ku haystanaa marka afarta qodob ee muhiimka tiradii baan eegnay iyadoo decimal ay imkaan qodobada xigan if the round to the nearest 10 hadii tirada lagu soo duubo tobanka ugu dhow tusaale ahaan 6 4 5 8 oo kale hadii the nearest 10 lagu soo duubo ama 1 decimal place waa isku dhuraa wan decimal place-ka waniga 10 ka hor soo dhiganay waa 10 ka hor akhriyaan waxa 10 ka hor ugu celiyeen 10 la fahmo ogta waa 10 ka hor soo akhriyaan hadii 1 decimal place ay tahay waa 10 baan idin hadii 2 decimal place ay tahay waa 2 decimal ay gudkan naaka xigaan waa 100 hadii 3 ku decimal naaka xigaan waa 3 decimal place waa 1000 baan idin markay waxa uu dambeeyay hal god buu decimal ka dhigay 8 ka naaka xigaan 8 ku buu sigiisi waa 10 10 ku markuu decimal ka yahay waa 0.1 0.1 la qaybi waxay noo soo baxay 0.05 ay noo soo baxay marka hadii tiradu ay 1 decimal place u qoran tahay ama toddon iyo sideetan u qoran tahay marka la doonayo upper bound-ka 0.05 la qaybi marka lower-ka la doonayo 0.05 baa laga jaray marka waxa xusuusnataan decimal places-ka ay ku waan insha Allah 6-ka u kaalay hadii lagu soo duubo tiradii toddon iyo sideetan boqolka ugu dhow baa lagu soo duubay tusaale 5 4 6.86 war maxaa la eegaya labada god ee decimal ka dambeeya dee la eegaya ee godka u dambeeya la eegaya dee godka u dambeeya waa 6 6 halkii ku jira halkii boqolku ku jira ama haddaan qodob kale eegno
waa 2 decimal place way de kilowatt me marka kilowatt waa 2 waa 6 kilowatt second decimal place ku waa 2 de marka 6 waa 6 afunde in second magaalo sa kalaba 6 kan boosishinka ku jira waxa boosishinka 100 waxaan la tan ee ka soo bilaaba 8 ku wax noqonaya magaalada 10 ku noqonaya 6 ku noqonaya magaalada sayeen andar ku noqonaya kala eeyo ka u dambeey marka xoraan hadduu tinna si 100 yahay 100 noo dhismaal waa maxay 100 dhismaal waa maxay 0.01 oo 0.01 maxaa dhismaal ka saartay 100 ba ka saar laba u qaybi maxaa soo baxay 0.05 ba soo baxay inna marka la doonayo tiradu ay 1 dhismaal marka tiradu ay 2 dhismaal bayso qoran tahay amma tudneerasti amma tudneerasti 100 ay u qoran tahay waxa la oranayaa marka 0.05 ba abarka marka soo saariyo loo geeyay marka la doonayo in lowerka la soo saarna 0.05 ba laga jaray balaas oo romaniska software qoriyay waata halka qodobada decimal places ka weynfahanay waxaan fahanay wareeda waxaan soo fahanay tiradii oo 100 ah oo whole number tiradii oo 100 ah oo decimal imika maxaa leeyahay nambarka scientific figure ee nambarka waxa la yeelay hadii tiradii lagu soo duubo 10 scientific figure tiradii oo 10 scientific figure ay million noqon kartaa tiradii oo 10 scientific figure ay 10 noqon kartaa haddii ay wiiks bedelayaa moqti boosishinku ma yeelan nambarka hadii tiradii lagu soo duubo 1 decimal place tusa ay 1 scientific figure afwa tusa ahaan 50 war 50 marka inuu scientific figure iska eegno go'to korna wixii gaar ah waa shan shan waa fair scientific figure ka ku xigana waxa waa 0 marka waa 1 scientific figure hadaba jaalib kale inuu ku eegina tiradani waa maxay waa 1 scientific figure ki koobad waa maxay waa 5 ka koobad boosishinka ku jira boosishinka tanka ku jira oo tanka maxay noo nidi halkan ay eegto qabayaan tanka maxay noo nidi shan waa loo geynaya shan waa laga jaraya sidii baa loo dhaqmayaa marka ya sidii baa loo dhaqmayo waxa la leeyahay maadaama tiradana ay konton tahay oo 1 scientific figure ay qoran tahay halka 5 muxuu ku jiraa tanku ku jiraa deetaa laba qayb waa shan shan baa laga guuy marka la doonayo lowerka marka abarka la doonayo shan baa loo geynayaa kaas waa qodob marka marka halka intaan ka bixin scientific figure-ka maxaa la yeegay hadii godka saddexaad scientific figure-ka saddexaad godka saddexaad hadduu feeniyay scientific figure haddii ku kasta dhaale marka serfiga figure haddu yahay 100 taa qabki 100 ku balo dhamaayaal kontan waa loo geeyay kontan waa laga saaray saas oo qayb marka bal ku qadna sagaalad ee if round to 1 serfiga figure key horo 1 serfiga figure baa lagu soo duubo oo kontan buu ha kan 1 serfiga figure baa lagu soo duubo waa 5 kunde marka ma hadlo now fair serfiga figure waa 5 war good 5 ku jiraa umbaal eegana waa maxay godka 5 ku jira waa godkii kunka oo kunka maxaa laga yeeli jiray qodobkiina horey kaalay akhri qodobkii horey akhri haddii kun ay tahay toona yar si toos mid toos ay tahay shaqanta shambo qolo loo geeyay shambo qolo wala ka jiray okay qodobkiina saddexaad aan u tagno hadii tirada lagu soo duubo 2000 figure waa baad salaaha 53 5 waa maxay waa first scientific figure 3 waa maxay waa second scientific figure kala eegaya marka waxa ka dambeeyay 3 waa dambeeyay 3 waa boosishinka waa second scientific figure ku jira hadaba 3 gani maadaama uu second scientific figure ku jiro 3 gani waa maxay marka ma 1 spam temba waa 1 3 3 waa 1 way dadna waa laba qaybay waa 0.5 maxay sameeyna marka 0.05 baa laga jarayaa ama 0.05 baa loo geynaya marka godka la eegayo waa maxay waa ka dambeeyay imika waxa la yiri 1 scientific figure baa lagu soo duubo ki koobadne waa 1 ki koobad oo kiimi ku jira baa loo nayaa marka 1000 kiimi ku jira 500 waa loo geynaya 500 waa laga jaray ka hor imxa la yiri fair scientific tirada waxay qoran tahay 1 scientific figure baa qoran tahay oo ki koobadne waa 5 shan koobad 5 kiimi ku jira halkii 10 ku jira day 5 no looking if 5 waxa jira yani inta sadad si fiican fahantaan warbaash aad bay noo fudaanaysaa barad waxaan eegayna tusaaleen afraad tusaaleen afraad waxa la yiri Maryam's height is given as 162 Maryam baa dhererkeedu wuxuu yahay 126 hadaba godka la eegaya markay inuu xaaladii eegna waa godka u dambeeyay godka u dambeeyay waxa waa 2
توغال كيما كوتشر هالكي ونسك ونسك محلقي يجي سيرو بونتين ولوكي جي سيرو بونتين ولغا تشي تشي هالكا اخيا ادو هالو ايو مكان حاول يوصل لنوشي وحل نجيب كوركت توني رستي سنتيمتر هادي توني رست هول نمبر لوغال توني رست سنتيمتر لوغال توني رستي كيلوغرام لوغال يعني واحد لوشي ذا ونس وتوني رستي ومبا لوشي ذا مكان كيما هاوتن بيا تو اوتن بيا كليبي وكا تو بوسن كيما كوتشر بوسن كي وانكو كوتشر سيو سيو بوسن كيما كوتشر كي بقول كوتشر اي كي تنك كوتشر عفوا وانكو نكو كوتشر كي بقول كوتشر مركا وانكا يسيس كتون ايج مين كودن بيا مين مار واتو تو غوا محي وا ونس ونس كي محل غيري جيري سيرو من فايف نو لوجين جيري سيرو من فايف نو لوجين جيري جيري قدب كادي لا ايغاشا وحالي لي ويدي which limits بس مريانيس هايت كان لاي يعني دراركا مريان هلكو كبلاميا هلكو كدمانيا what is the lower bound of marianis height and upper bound of marianis height بالي نويتي تعقبي هلكا اد فيري حين رينا هذا المركا النمبر كان هيصلين سو قادن نمبر خيلو هيصلنا اي سو قادن ان شاء الله قد بدل السيودي نوغو هي دين هي اوغلاو نمبر كان هيصلين سو قادن انا ما هيصلنا ان انت درر كيغو ما دعقبي هايد كان انت وحو اها 162 اها 162 ديجيت كان لو جيدا واكي ورني واكا وين وا 2 2 غو مخاي وا 1 1 كم حلقه يجري 0.5 لو لوجي جري 0.5 ولا جري جري هذا لوور بونك ام حنا نقريا ام انت لوور هايد كيغو ام نقريا انت لوور بونك يغو نقريا ماشي انت اكتب لاميا لوور باون اوف 162 is equal to 162 minus 0.5 ila ma wana dadan hayno soo baxaya wax soo baxaya 161.5 inanta dhararkeygu halkaas uu ka bilaabmaya ma yaa dhararkeygu bartaas uu ka bilaabmaya hadayn halka wax kala magalna sayalka wan qaadayno magalna sayo tuu qaadano ka baxaya deemug wayahay abar bonki bay noo dhiman upper bound of 162 is equal to 162 bala 0.5 hayno soo baxay 162.5 maryan dhararkeedu wuxuu ahaa 126 ma maryan dhararkeedu ahaa bal kan eeg hadaba rounded up dhaha waa 3.163 de maryan dhararkeedu 63 ma gaaro sadrad maryan dhararkeedu wuxuu kaga baxaya haddii magalna saayn limit keegi 162.5 ka baxay halkuu ku istaagayaa marka 162.4 maryan dhararkeegu wuxuu ka bilaabmayaa 161.5 wuxuuna ku istaagayaa 162.4 inta labada iyo inta u dhaxeysa ayaa la oranayaa maryan dhararkeegu waa inta markuu laakiin 162.5 gaaro ka baxay tiradu marka upper bound ka markay tiradu balaas tahay lower bound ku uu ku jiraa nambarku waa ka bilaabmayaa way laakiin upper bound kuma jiro waa ku nambarku xadka kaga baxay hadaba bar hadii ka waramay la inaa sawira wariyade this sawira la inaa ka waram nambar la inkii soo qaadanayna in marka ma tin joogno sa nambarka loo qorayaan soo qaadanay nambarka loo la doonayo la qoro 160 buu hagaan maxaa ka xiga lowerki lowerku muxuu yahay waa 161.5 hagaan maxaa maraya abarki baa maraya waa 162.5 waxaan oran lahaa hadaba labada seeno calaamadeenaayo labadan keeba ku jeeban awooda saaray maryan dhararkeedu labi lixdan buu ahaa 5 round up waa 2 tan maryan ka dhalan dhararkii maryan kani waa kamid kan dhararkii maryan kamid ma aha sadarkana ku jira bool baan ka dhigayaa marka boolkan waxa loo sheegay inuu number kani ku jiro that then garnaasa bool is an indicator that 161.5 is included in the solution labadoodan isku soo xirayna maryan dhararkeedu markaa wuxuu ka bilaabmayaa halka soconaya kusoo joogsanayna marka wuxuu ka bilaabmayaa 161.5 ilaa inuu ka yar 162.5 haddii as inequality u qoran lahayn lahaa maxaynu lahayn haddii inequality ku kaalay haddana dhaa ka warramay eega suu ka weyntay 6 haddana dhaa ka warramay dii waa 6 wixii ka weyn laakiin hadda 6 uu ka weyn yahay ama uu leegyahay 6
Sigiswu kuchira. Hadii la yiraahdo spirit-ka magaalada dhexdeeda lagu marayo ka yaraado 20 kilogram ay 20 kilometer per hour hadii la yiraahdo de qofka 20 ku dhaqaaqo wala qabsanay waayo spirit-ku in 20 ka yaraado 20 ku ma jiro laakiin hadan sanira ka warran SS less than or equal 5th than ma imika waa spirit-ka magaalada dhexdeeda gaawrida lagu fakahinaya ha ka yaraado 20 ama halka marka 20 iyo wixii ka yar hadaba asini quality markay noo qorno calaamadaha numberka marka la qorno numberka ku jira marka calaamada la qorno numberka kuma jiro imin labadan keeban ku jirin kaas kuma jiro kana kuma jiro maxaynu dhana marka maryan dhalkay wuxuu ka bilaabmaya 161.5 is less than or equal h dhalkay inta is less than dhalka maryan uu ka yar yahay ama uu leeg yahay 161.5 and maybe 161.5 uu ka yar yahay ama uu leeyahay dhalka maryan dhalka maryanna uu ka yar yahay mahay 162.5 ka calaamada ma tan sayda uu ku jira ka dhiganta ka wan ka qaadana kana ku jira marka kiloor ku jira abar kun ku jira marka loor boon ka soo saaray gudka dambeed eegaysa waxa u dambeeyay 2 u dambeeyay 2 waa 1.05 laga jiray 0.5 oo loo geeyay number line marka la sawirayo een number kiba dhexda ligaynaa la sawiray lower kan xagga uu marayaa upper kan xagga uu marayaa lower ku ku jira laakiin upper ku kuma jiro sasad u sheeg galeenasa marka doos in quality inaad u qoysana form ka sad qorisa oo waxaan waxa ku jira lower ka ku jira laakiin upper ku kuma jiro inta insha Allah taala qodobada eega een aad u fiiri isaga celiya baasha baayna male laakiin qodobada akhridan بصفة عمد إن شاء الله تعالى وفهم إنسان أردك أن نقول عصب وحن كلات تنلية ورع عشاك هو رسوق آخر وقال الأحي نقول رئيس سطح عشر عشاك كوال عشاك كلاوال عشاك سطح عقني وكي أفراد مركا عشاك هو رسوق صفة عمد نكو فهم إنسان مركا عشاك هو رسوق تكون جوا حوو سبعين أردك من قرن صار عصبة مكان وصوا بير وحوو بصمين كان يوتيوب كمحمود على من كوغر يوتيوب كمحمود ماتيس كوغر شبتك هذا بانتي الراعي subscribe si dibna jira skeena raaci si casan anada dambeyl tooga iyo kan ku soo gaar insha Allah taala en waxaan ugu talagalay casharadan ardayda aqoontooda ay kor ugu qaadan ardaygu soo ismaamo en insha Allah waxaan idin jeedin ka faa'iideysteen assalamu alaykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh